السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كن وعن أو ونكسن دواضيال كسر دوادة قدب ده وركن ودور كرون أو هلكن أن يدكولا وداغي دون إذا مدى ميليتيريغا إتوبيا أو كاشان أيوه مليشيات كه ديغان كه أيا شغي إني قبصدين أفر مغالو أو استراتيجي أه أرضي ده جامع ده دالك إتوبيا كون دقن dalka dibadiisa ayaa waxa ay maanta ay bilaabeen inay mudaharaad aamus ah ay ka sameeyaan afafka hore ee jaamacada ciidamada dawladda oo gacanta ku soo dhigay taliyihii jabhada bishaan gulka shacab badan oo oromo ah oo lagu laayay bariga gobolka shiba midowga afrika oo baaq diray xabad joojin ah una diray dhinacyada ay colaadaha ay ka dhaxayso ciidamada TPLF ta ayaa waxa ay bilaabeen maalmahani inay iskaga baxaan magaalooyin istaraatiiji ah taasi oo ay ku sheegeen inay tahay istaraatiijiyad dagaal dawadayaal ku soo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo halkan aridku faahfaahin doono haddii eebe idmo ciidamada militariga Itoobiya uu hoggaaminayo Colonel Abi Ahmed ayaa kooxda TPLF ka xoreeyay magaalooyinka Mehelmeda, Jeva, Harbu, Mokey iyo waliba deegaanada halkaasi ku xeeran. Ciidamada difaaca Itoobiya ayaa kooxda TPLF deegaanadaasi ka haystay laga qabsaday. Andhaha ciidamada difaaca Itoobiya ayaa waxa ay kooxda TPLF deegaanadaasi ay ka qabsadeen. Kadib markii halkaasi ay ku soo qaadeen ciidamada dawladda weeye weerar rogaalcelin ah kaasi oo ay ugu talagaleen in dhulkii ka maqnaa ay dib u soo ceshadeen Abi Ahmed ayaa waxa u suurta gashay tan iyo markii uu galay furinta hore ee dagaalka in uu magaalooyinka dhowrka ah uu dib u soo celiyo isbaysiga ciidamada ammaanka ee Itoobiya ay u hoggaaminayo ra'iisul wasaare Abi Ahmed ayaa 4 magaalo ka xoreeyay kooxda TPLF waxaana hadda si toos ah uga arriminayo ciidamada dawladda magaalooyin badan oo TPLF ay ka baxday ayaa shacabka waxaa loogu baaqay inay ilaaliyaan xasiloonida taasi oo waliba ciidamada deegaanka iyo waliba milishiyaadka halkaasi ku dhaqnaa ay iskaga soo baxeen duurka isla markaasina ay magaalooyinkii ay yimaadeen shacabkana ay ugu baaqayeen inaysan sameynin biriloqo iyo wax la mid ah inay burburiyaan goobihii adeega bulshada kooxda TPLF ayaa waxa ay iskaga baxday deegaano dhowr ah kuwaasi oo ay ku sheegeen inay ooga baxeen in ay doonayaan in dagaalka habka hadda uu u socdo in wax laga bedelo ardayda jaamacadaha ee dalka Itoobiya kuna dhaqan dalka Mareykanka ayaa waxa maanta ay bilaabeen in ay socod aamus ah ay ku maraan afafka hore ee jaamacadda ardaydani ayaa waxa ay boorar ay soo qaateen ka muuqday in ay sheeganayeen in dawladda Mareykanka iyo waliba Madre Galbeedku ay inta badan ay dalka Itoobiya ay ka heelanayaan isla markaasina ay gelinayaan qaladaas siyaasadeed ardaydan jaamacadaha dhigta oo ah musan ayaa waxa ay afafka hore ee jaamacadda ay marayeen iyaga oo boorarkan siito haddana ka dalbanayay caalamka inuu taageero dawladda federaalka Itoobiya ee hadda ka arrimisa dalka isla markaasina aysan taageerin kooxda argagixisada ee TPLF ardaydani ayaa maanta waxa ay aamusnaan ku marayaan wadooyinka iyaga oo tusinayo shacabka Mareykanka in dawladda Itoobiya faragelin lagu hayo manahan markii u horeysay ee jaalidaha Itoobiya ee ku dhaqan dalka dibadiisa ee mudaharaad noocan oo kala ay sameeyeen horey ayaa waxa ay uga dhigeen mudaharaad caynkan oo kala dalka Mareykanka iyo weli wadamada reer Yurub iyo dalka Canada iyagoo ka dalbanayay wadamada reer Galbeedka inay faragelinta ba'ani ay ka daayaan dalkooda balse inta badani dalabka ka soo baxayo jaaliyadaha ayaan inta badan aad dagjalaq loogu siinin shacab badan oo oromo ah ayaa waxa lagu laayay bariga gobolka Shiba ee waa gobolka Oromiya
deegaanka Oromiya aan dhahay dad badan oo Oromo ah, gaar ahaan qabiilka lagu magacaabo Karayu, ayaa loo geystay xasuuq ba'ani. Waxaana ka mid ahaa dadka la dilay hogaamiye dhaqameed qabiilka Karayu iyo weliba dad badan oo shacab ah. Gobolkan ayaa inta badan waxaa ka howlgashay jabhada OLA, taasi oo dadka kasoo horjeedo ciqaab ku sameysa iyo weliba ciidamada dowladda iyaga laftooda halkaasi dagaal kula jiro jabhada OLA. Afhayeen u hadlay jabhada OLA ayaa dilkani ku eedeeyay in ciidamada dowladda ay geysteen, balse maamulka deegaanka Oromiya oo ka hadlay arrintani ayaa iyagu laftooda waxa ay ku eedeeyeen dilkani inay geysteen jabhada OLA. Arrintani ayaa waxa ay noqotay mid labada dhinac ay isku tuurtuurayaan, dadka shacabkana ay dhibaato ba'an ay kasoo gaartay colaadda ka aloosan dalka Itoobiya, gaar ahaan gobollada Oromada oo hadda ay u soo wareegtay iyo weliba canfarta iyo xamaarada oo hadda uu dib u xoreynayo Kornel Abi Axmed. Ciidamada dowladda oo kaashanayo maleeshiyaadka deegaanka ayaa waxaa u suurta gashay inay gacanta ay ku soo dhigaan taliyaha ciidanka ciidankii Bishaangul. Waxaa gacanta lagu dhigay taliyaha kooxda la magacbaxday jabhada xoreynta shacabka Bishaangul, Gidir Maxamed Cali. Taliyaha jabhada ayaa lagu soo qabtay tuulada Kalamsi ee degmada Maji ee deegaanka Bishaangulka. Taliyaha jabhada ee la qabtay ayaa waxaa la soo qabtay amaba soo qabtay maleeshiyaadka deegaanka oo kaashanayo ciidamada militariga ee Itoobiya. Waxaana shacabka deegaankaasi lagu ammaanay sida ay ammaankooda uga fikirayaan, isla markaasina ay dadka khalkhalka gelinaya amnigooda ay soo qabanayaan amaba ay soo sheegayaan. Ninkani ayaa markii la soo qabanayay waxa uu watay qori laba qasnadood iyo weliba shan bambaano oo kuwa qarxa ah, kuwaasi oo doonayay in uu khalkhal ku geliyo amniga Bishaangulka. Waa sida qoraalka lagu yiri. Haddii aynu aadno midowga Afrika weeye, iyaga laftoodu waxa ay sheegeen amaba ay direen baaq nabadgelyo, taasi oo ay ugu baaqayeen labada dhinac ay dirirtu ay ka dhexayso in dagaalka hadda socdo la bedelo, isla markaasina la xalliyo oo laga gaaro xal waara. Midowga Afrika ayaa baaq xabajoojin degdeg ah waxa uu hirgashay oo ka hirgashay dhe waqooyiga Itoobiya ay u direen labada dhinac ee dirirtu ay ka dhexayso. Musa Faki, gudoomiyaha Midowga Afrika, ayaa sheegay in Midowga Afrika ay sii wadi doonto dadaalka lagu doonayo in xabajoojin amaba colaadda dalka Itoobiya ka aloosan muddada sanadka ah la joojiyo. Itoobiya dadaalo badan ayuu urur ku sameeyey si loo joojiyo dagaalka, balse nasiib darro colaaddii waa ay sii socotaa, ayuu yiri Master Musa. Xabajoojin degdeg ah iyo wadahadallo siyaasadeed ayaa sida kaliya ee lagu xallin karo khilaafka ka jiro dalka Itoobiya, ayuu yiri. Waxa uuna sii raaciyey in madaxweynihii hore ee Nigeria Obasanjo, ergeyga gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan Geeska Afrika, uu sii wadi doono dadaalada lagu dhexdhexaadinayo labada dhinac ee dirirtu ay ka dhexayso. Inta badan Midowga Afrika ayaa dhowr mar waxa ay direen baaq kaasi oo ku aadan in colaadda ka jirta dalka Itoobiya lasoo afjaro. Ciidamada Tigreega ayaa la sheegay inay iskaga baxeen magaalooyinka Kimisi iyo weliba Sambeta maalmihii u dambeeyey. TPLF ayaa iskaga baxaysay deegaano dhowr ah. Ciidamada dowladda ayaana guulo waaweyn ka sheegtay furimaha hore ee dagaalka. Maamulka Tigreega ayaa waxa ay ku sheegeen ka bixitaankooda deegaanadan ay hadda ay iskaga baxeen inay tahay xeelad dagaal, isla markaasina istaraatiijiyadii dagaal hore ay u wadeen ay beddelayaan. Daawadayaal, waxa intaasi inooga dhan waruuxii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan war ka mid ka xigo ku gudbin haddii ay baydno nabadgelyo.